dalka holan oo kamid meelaha Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin qaarada Yurub ayaa waxa lagu soo gabagabeeyay ciyaarihii xilliga kulaylaha ah Soomaalida halkaasii loogu qaban jiray bile gurxan axmed ayaa warbixintan noo soo diray ciyaarihii kubada cagta ee xilliga kulaylaha ee samarka lagu qaban jiray wadanka holan ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Amsterdam ee caasimadda wadanka holan waxaana ka soo qayb galay 16 kooxood oo ka dhisan wadanka holan ciyaarahan oo ay soo qaban qaabisay sanad walba hay'adda hirda ayaa sanadkan wuxuu ahaa mid aad xiisihiisa u ballaaran yahay waxaana lagu marti qaaday madax fara badan oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ciyaartan ayaa waxaa finaalkii isugu soo baxay kooxda Rotterdam iyo kooxda Utrecht waxaana ku guuleysatay koobkii kooxda Rotterdam kadib markii ay halyeey Ever ku dardartay kooxda Utrecht sidoo kale waxaa lagu qabtay wadanka holan munaasabado ballaaran oo lagu xusayay sanad guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay hay'adda horda oo 15 sano jirsatay iyadoo munaasabadahan ay ka kala dhaceen magaalooyinka Utrecht iyo Amsterdam waxaana munaasabadii ugu ballaareed ee lagu soo gabagabeeyay ciyaaraha iyo waliba sanad guuridii 15-aad ee hay'adda horda lagu qabtay magaalada Amsterdam ee wadanka holan xafladaas ballaaran ayaa waxaa ka hadlay madax fara badan waxaana ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas isagoo ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya waliba dhinaca dhaqaalaha wuxuuna Dr. Cabdiweli ka hadlay Soomaalida ku nool dibadaha ee gudaha wadanka Soomaaliya u dira lacagaha kuwaasoo familigooda wadanka dibaddiisa ka biila isagoo xusayna in loo baahan yahay in arrintaasi loo beddelo hab wax lagu qaban karo oo lagu caawin karo Soomaalida wuxuuna isagoo arrintaasi ka hadlayay yiri marka waxaan u baahanahay marka inaan intahay beddelno oo lagu abuurno xurjinta laftigeeda hadda laftiga hadda aan ka fakarno anigana ka fikiro waa herkayga haddaan britan maanta haddaan ku daaro diro bishii ama shabadood dolar diro inuusan dirika yani fatig baa lagu nacaya waa daaraya madaaraya keliya maahane dadkana remittance school dhibaato ay keentay waxa weeye waxay abuurtay culture of dependency mata dadku way fafadhiyaan waxaa la sugayaa bisha dhammaadkeeda lacagtii ma timid boqol dollar ma soo dir marka culture of dependency ayay runtii abuureysaa marka laftigeedu inaan weyna mando way fiirsano mid qoys mid gobol mid dalbo oo systemkaasi dependency-ga abuuraya loo bedeli karo nidaam wanaagsan oo sustainable ah oo adigana aan ku dhibanaynin dadkiina wax taraya laftigooda inaan ka fakarno sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay aqoonyahan Soomaaliyeed oo ka yimid wadanka Mareykanka isla markaana ka qayb qaata horumarinta waxbarashada dalka Soomaaliya isagoo xusay in loo baahan yahay in markasta Soomaalida ay isku tiirsanaan lana horumariyo qofka inuu waxbarto isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yiri marka 9 jaamacadood ayaa la doortay waana la badan insha Allah probably bar dheeray bay dhabay baladweyne in lagu daraa laga yaaba hadder ardayda jaamacadaha ay dhigtaan oo ay ka baxayaan dhalinyaradaas bil walba iyo sanad walba lacagta waxa weeye kow jaamacadda Kismaayo jaamacadda Banaadir oo ku taala Muqdisho jaamacadda Gaalkacyo oo ku taala Gaalkacyo dhinaca Koonfurta inta dhowaantiga by the way dhowr bilood ka hor ayaa mid walba jaamacadaha ilmaha mid walba aan la soo fadhiista la soo kulmo jaamacadda Puntland State University oo ku taala Garowe jaamacadda East Africa University oo ku taala Bosaaso jaamacadda Nuwel University oo ku taala Las Anod jaamacadda Burqa University obviously oo Burqa ku taala University of Hargeysa oo Hargeysa ku taala iyo Amud University oo Boorama ku taala sagaal Soomaa sagaalkaas ayay 2011 bilaabeen ardaydii ay kharashaadka ka bixinayeen yani shaq wax kale isku ma lahayn ma la gaaro waqtigii ha transcriptiga soo dir ardaygii ma baasana lacagtii waa tan maxa salaam sanadkii labaad ay hadda dhamaynayaan ardaydii sanadii barkadii insha Allah waxay noqonayaan 180 arday oo jaamacada ka baxay oo noloshooda u shaqeeyay sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay afayeenka ururka dhalinyarada ee la dagaalanka ku dhaqanka qabyaaladda ee marka la soo gaabsho loo yaqaan ATM
عبد الفتاح فيصل حسين إسقاط كهل لي سفر وكتجد وانتن ودن كصوماليا إسلامر كانا مقالة مقدسة أي أوركو ذا كفرتن حافظ إسقاط حسي إمر والبرد اللي يرد على الصوماليا لوجا بهني هاي إن أي كون توبان كرقان كا قبيلة دا وان سعودارا كتب لي صوماليا حلقي سمر كي هرا كدي من عن عنيد دبي دكو صلابتو عن سب معلومات دار دي سي سي دكمن شو يقول كله في انجليز بوك بحدونا ما انتوا وبارنتي صوما كل الاودي اسم صومالي مبنيين بس انا شو بدي دون وحير ودك دجا عن وقت بين قادنين انا نفس صومالي كدول مرو عن وحير نيدك جور بحيو وحوي هاي كعدهم كسرجات كقبيلة دا كل يبا نفس صومالي ويتاسي انجليش ما حكوا قنسا anti-tribalism movement marka la soo gaabiyay ATM loo yaqaan sidoo kale waxa munaasabad dii lagu furay sanad guuradii ka soo ka hadlay agaasimaha hay'adda hirda Faadumo Faarax oo kulankii ugu horeeyay ee ka dhacay magaalada Utrecht ku sheegtay in loogu baahan yahay dadka Soomaaliyeed in mar walba noqdaan kuwa ka shaqeeya danahooda iyadoo sidoo kale sheegtay in dadka Soomaaliyeed mar walba ay qabsan karaan wax fiican loona baahan yahay mar walba in la sheego waxyaabaha fiican oo aan ahayn waxyaabaha natiifka ah We have got a lot of people from the Democratic Republic of the Congo, Denmark, Somalia, all over the house. They have been helping the people from the Democratic Republic of the Congo. So let them see that the positive thing is going on. isku soo wada duubo kulamadii iyo waliba ciyaarrihii ka dhacay wadanka Holland oo ay qaban qaabisay hay'adda hirda ayaa waxay ku soo dhamaadeen jawi wanaagsan Bilal Gurhan, Somali Channel, Amsterdam.